tallaabo ay ciidamada xoogga dalka iyo dhakhaatiirta ciidanka xoogga ku baraarujinayaan dadkooda iyagoo ku soo biiray ololaha wacyigelinta COVID-19. Waxay ciidanku ololaha baraarujintan u adeegsanayaan dhowr gaadiid oo lagu soo xiray codbaahiyeyaal si ay dadka kaga digaan dhibaatada fayruska corona. Mashruucan uu ciidanka xoogga dalka ka bilaabay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah wacyigelinta coronavirus iyo ilaalinta fayaqabka qofka naftiisa iyo tan bulshada inteeda kale. Dittoreyso Faadumo Cabdisamed Maxamed, kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qayb ka ah ololahan wacyigelinta, ayaa dadka fariimahan u jeedisay. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhakhaatiirtii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa u soo baxnay inaan idinka wacyigelinno xanuunkan khatarta ah oo adduunka oo dhan saameeyey, gaar ahaan waddankeena hadda si zaa'id ugu sii fidaya, inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinno, gaar ahaan 17 degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad qaadataan tallaabooyinka iyo wacyigelinada ee idin siinaya bahaha caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay khatarta cudurka way sii ziyaadaysaa, aan wada dadaalno saan uga wada hortagi lahayn dhammaan. Isku duubniyaa loo baahan yahay iyo qof walba inuu ka taxadaro tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay siinayaan kolaha caafimaadkana inaad qaadataan rajaynaa insha allah. Waa ololihii ugu ballaarnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyaan caasimadda Muqdisho wacyigelinta coronavirus, waxayna ololahan u adeegsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gawaari dhowr ah oo lagu soo xiray codbaahiyaal. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay yimaadeen meelaha dadka barakacayaasha ah iyagoo qaybinaya maaska afka lagu xirto iyo galoofiska gacmaha la gashto. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ololahan waxay u adeegsanayaan oo meelaha mehradaha ganacsiga ah waxay ku dhejinayaan istiikaro oo dadka loogu wacyigelinayo iyadoo uu xanuunkan sii baahayo. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan Muqdisho.